agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland oo ku sugan magaalada Burca ee xarunta gobolka Togdheer ayaa kulan la qaatay maamulka gobolka Togdheer, maamulka wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale maamulka wakaaladda biyaha ee magaalada Burco. Kulankan ayaa daarannaa sidii bulshada ku dhaqan magaalada Burca iyo deegaanada hoos yimaada loogaha qabtiri lahaa baahiyaha biyo. Intaasi kadib markii uu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa wafdigu horkacayay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland ay kormeer indhaindheen ugu baxeen kaamamka barakacayaasha ee ku hareereysan deegaanka gobolka Togdheer, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen deegaanka Guryasamo oo ay bulshada ku dhaqan deegaankaasi ay si iska wax u qabso iga hirgeliyeen ceel biyood, kaasoo wax badan oo ku saabsan dhanka biyaha ka tari doona bulshada ku dhaqan kaamkaasi. Iyadoo halkaasina mas-uuliyiinta uu horkacaya agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland ay sheegeen inay wax badan ka geysan doonaan ceel biyood kaasi bulshadu iska wax u qabso ay ku hirgeliyeen. Intaasi kadib mas-uuliyiinta uu horkacaya agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland waxay si wada jir ah xadhigga uga jireen ceel biyood laga hirgeliyey kaamka barakacayaasha 18 May ee deegaanka gobolka Togdheer, iyadoona halkaasi ugu horreyn ay ka hadleen agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland gudoomiyaha gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Burco. Waxaana dhammaantood xusan ahmiyadda ballaadhan ee ugu fadhiyo bulshada ku dhaqan kaamka barakacayaasha 18 May ceel biyoodkani. Daahfurka ceel biyoodka laga hirgeliyey ADB-ga 18 May oo runtii aynu maanta odhan karno wuxuu baahi weyn inaga dabooli doonaa biidmillaahi kariim oo aada u ballaaran oo gobol ahaan iyo degme ahaanba dhib weyn ka haysatay sidii biyo loo siin lahaa IDB-yada ku teedsan eeryadan imika joogno oo biyo la'aana ay kala caawisay wasaaradda horumarinta biyuhu. Waa mashruuc aada u weyn, aada iyo aada baan ugu mahadnaqaynaa mashruuca ay ummadda halkaa degan ee barakacayaasha ay ugu talagashay. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaa kaloo iyaduna aan ammaan u dirayaa, aan ku ammaanayaa inantii lahayd beertan oo u bixisay waqaf u bixisay. Aad iyo aad baan usoo dhoweyneynaa mashruuca ballaadheen imika wadaan inantii halkan bixisay oo maalintii aynu halkan aanu xadhiga dhagax dhigaynayna nala joogto dhulka na siisay. Iyadina aad baan ilaahay uga baryay in ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro iyadii odaygeedaba. Maanta waxaan ku sugannay magaaladii Burco iyo gobolkii Togdheer. Waxaanu xadhigga ka jaraynaa oo wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhu maanta furaysaa lana wareegaysaa ceel la dhammaystiray. Ceelkan waa ceel dheer oo 300-400 oo mitir in ku dhow la qoday, biyo macaan oo wanaagsanna laga helay runtii. Dadka deegaanka ku nooli ee loogu talagalay ceelkani waa dadka danyarta u badan oo la doonayo inay kaga kaaftoomaan baahiyihii biyaha ay hore u qabeen. Waxaan rajaynaynaa ceelkan inuu wax badan ka bedeli doono nolosha deegaankan iyo halkan. Biyaha hoose ee dhulka hoostiisa laga soo saarayaa waqtiyada abaaraha waa biyaha lagu baxsado, waa biyaha lagu badbaado, waa biyaha keliya ee inoo soo hadha maadaama biyo badan oo kale oo kaydi aanay jirin Soomaaliland oo aynaan biyaha roobkana aada uga faa'iidaysanin dal ahaan iyo dad ahaan. Laakiin aynu ku rajo weynahay imika wixii ka dambeeya inaynu barano sida biyaha roobka loo qabsado loogana badbaadi karo biyo la'aantan inagu soo noqnoqota. Ceelkaasaanu maanta xadhigga ka jaraynaa. Biyo dhaamis baa bilaabmay, biyo dhaamis horraantii baynu ku jirnaa gobolkan Togdheer. Baahi gaara buu sii qabaa, dadkiisu reer guuraagu u badan yahay, dadkiisu hawd buu u badan yahay oo ceelashu marka horeba ku yaraayeen ama ay marka la qodayo aan guul fiican laga gaadhin sababtoo ah hawdku inta badan biyihiisa hoose way fog yihiin. Waxaan rajaynaynaa biyo dhaamiska socdaana inuu ummadda gaadhsiin karo roob, ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inaanu jiilaalku inagu raagin ee biyo degdega la helo. Cabdiqani Baafa, Telefishinka Star TV, magaalada Burco.